dabcan bishu maanta waa 12 waana bishii December sanada 2019 tababarka xisadeena u horeysay ayaa bilaabanaysa insha allah dhowr qaybood baynu qaybin doonaa haddii aan laydmo qaybta ugu horeysa waxaan ku eegi doonaa su-aalaha ardayda baryaha baynu weydiinay si gaar ardayda cusub ee maalmihii u dambeeyey soo galay oo ku wareeray doctor kathy 10-keeda bib waxaad maqashaan oo signalka 10 bib qaata doctor kathy waad maqashaan marka arday badan baa waxay leeyihiin macalin xisadii waa ku jirnaa oo wixii wakti baa xitaa naga lumay waa soo gelinaa haddana 10-kan bib maxaa see loo qaadanaya xaqiiqatan arday ka mid a ardayda xal ila hadliyay misaabi hore la sixi karayo oo u s a jooga wuxuu igu lahaa xilliga aan zoomka soo galay sagaalka subxa aniga waxay tahay kowdahabinaa meelaha qiyaasta waxaan usoo jeedaa zoomka inaan soo galo subxi idila soo galo idinla quraacdo iligelka idila cuno laakiin waxaa dhib iga haystaa buu yihi maano waktiga intaa la usoo jeeda oo zoomkii soo galay haddana toban bib si allaala iyo saan u gala garan waayo ciladaas iyaa haysataa horta yaa 10-ka bib ku wareeray ciladaas iyaa haysataa maasha allah cabdi maxamed cabdixafiid wuxuu yihi aniga haysataa aaba cabas waa sheegay cusmaan waa sheegay shukri waxay tahay waay haysataa jitelo waay haysataa waaya haddaba aan toos xisadaa u galo haddii aan laydmo xisada qeybtida labaadna waxaan ku eegi doonaa waa xisadii midhaha ardayga lagu soo saarayay marka ardayda diyaarka iyaguna gacantaa sii tagtaan ha diyaar garoobaan xisada ku sii xigta waxay noqon doontaa xisadii macalin xoosh iyo qaybihii intermediateka waxaa markaa soo geli doonta doctor kathy oo 12-ka insha allah signaliskii saasay xisadu sanka sugayn doona insha allah marka shaahaaga iyo qaxwahaaga iyo kafeega haddaad jeceshahay iyo biyahaaga isoo agdhigo insha allah diyaar ma leeya diyaar haddaba marka laga hadlayo t b seban usamaystaa iyo marka laga stobal seban usamaystaa casharo fara badan ayaan ka duubna oo ka diyaarinay wayna kala duwan yihiin barnaamijka markaaad isticmaalaysid iyo markaa weliba istraatiijiyadda macalinka ama cidda iskale qaabkii ugu talagashay meesha t b-ga la dhigayo iyo meesha stobalska la dhigayo hadda hormoniga oo kale isaga ayaa ku siinaya stobalos iyo t b meesha la dhigayo wobraraysarka oo kale doctor kathy si isticmaasho waynu sharaxi doonaa insha allah haddii laydmo sidoo kale delorianku wayn aragnay 12 bib ama 13 bib ado 10 bib buu stoblos ku talagalaa iyo dhowrka bib ee sbrilka ayaa ku darsanaysaa haddaba marka softwareada iyo sidoo kale mt4-ka waa ku sharaxnay marar badan ama training view-ga halka stoblos-ka la dhigayo mararka badan waxaan soo dirnaxay bifodka ayaa laga soo hormaraa tb-ga hadday stoblos tahayna gidaarka dabadiisa ayaa lagtaa stoblos-ka intaas concept guud haddaa ila haysaan waana soo qora haddaba waxaan sharaxayaa maanta qaab aad u fudud oo dadka badi waxaa laga yaabaa inaysan haysanba laptop mt4 aysan markaa haysan dhe de kan laptopka ama trading view ama delorianka aysan markaa geli karayn wuxuu rabaa qofkii soo suuqa ku jira zoomka ku jira markay doctor kaas ku dhawaaqo tirado lacagtaa gala inuu mobailkiisa furo mt4-ka tago lacagtii uu geliyo 10 bib samaysa ayaa le 10 kibib inu samaysto isagoon wax xariiqa ama xadhig aan jexjexin bifod eegin meel laba eegin taasoo diyaar loomaa adoon meel laba eegegin inaad hore ka geli karaysid ha okay for example tusaale ahaan mobailkiiga ayaan sheergaraynayaa ila socda si aan arrintaa idsoo itaabsi uga dhigo dadkoo dhan dabcan mobile bay isticmaalayaan waad u jeedaan screenkayga soomaa halkan ay ku qoran tahay meta trainer 4 ma u jeedaan meta trainer 4 good meta trainer 4-kaas aan ku dhufanayaa saa idinku ugu dhufataan mobailkiina markaan saa ugu dhufto firso waxaa soo bixi doonaa lacagihii oo dhan baa isoo baxaya waxaan joogaa godka loo yaqaana coutka waa loo jeeda soma audcat audchf audgby audcsma jeedaan waan eegayaa intaanan baraadkaal bixin accountkii dheema maya mise waa real accountkageeda waa ina dheema u noqdaa may kani hadda ii dooran maryal baa misoo dheemo haye ma kala garan accountka marku dheemay marku real yahay waa real soma jeedaan waxay ku qoranta xagga sare maxaa jaa sahal id number iyo realki waa ku qoran okay account dheemaan la soo baxaya haddaba dheemo marar badan baan sharaxnay kan dheemada saddexan ku jirta ayaan soo kicinaya saan baraadkaalkeed kutuso dheemo waa meesha aynu ku barbaranayno
waxa lacagii waa kuwa soo maaha balance ku jira halkaan kaago balance ka idin muuqanaya oo imisa arday kasta waxaan rabaa inuu ila socdo indhoweto dheemadan maba soo kicin marka kaabaan kiciyo dheemadaas baan kiciyo for example a okay kani waa maxay halkaas aan ku dhufanayaa sare kaas haddar waa maxay ma dheema mise waa real waa dheema arday kasta waxaan rabaa inuu dheemada ku barbarto realka wax aad hubtid waa lacagtaadii unbaad ku shamaynaysa insha allah okay balance ku jira dheemada noo imisa laba kun sagaal boqol sagaashan iyo lix point nineteen soo maaha okay waaya ka soo qad lacag baaba la yeedhi waxaad ay tiri for example tusaalaan bixinaya waxay bay tiri u s d cat sell u gal for example waxaa lagu soo qoraa aad maqashaa soo maaha u s d cat dabeedda macalinku wuxuu soo raacaya keliya sell waxaa laga yaba in lagu soo raaciyo toban bib qoraalkayga ma loo jeedaa waxaan rabaa adoon computer daarin mobilekaaga inaad dheemadaada ama realkaa kudana noqda inaad samaysan kartaan rabaa tb-ga iyo stoloska labadaba inaa samaysan kartaan rabaa waahay waa loo jeedaa si fuud screenka iyo computerkaa daba weeg notebadka yar aan kuu qoray sawir ka qaado notebadkaa sawir ka qaado waan sharaxayaa marka screenshot sawir ka qaado weliba qololka ardaydana hala geeyo qololka ardaydana ku tuuro insha allah waa la sawirtay soo maa war waan iisoo qor waxaan filaya qof innaga inaga mida oo aan garanayn xisaabta ku dar iyo kajar ma jiro soo ma ku dar iyo kajar oo wax iska fuud soo ma xisaabka kuu dir maayo weynba kuu dir maayo jajab iyo aljabra iyo tromit kula aadiba maayo ku dar iyo kajar soo la garan maayo waa waan iisoo qor haddaad garanaysa haddaadan garanayn ii sheeg waaye waa la garanaya waa waada inta yar baan noodka yar baan saa kugu sameeyey sidee loo xisaabayaa tobanka bib ee alaaba doctor kathy ay suuqa ka bixiso toban bib markay kuleeda waa t b stop loss iyadu ma sheegto suuqu sidiisaba marna waa buy marna waa sell wax kale miyaa jira buy iyo sell mooye wax kale miya jiraan waa buy iyo sell iyo maxaa kaloo jira t b iyo stop loss t b stop loss buy iyo sell way iska soo horjeedaan waa suuq marna kor aadaya selltuna waa suuq hoos aadaya t b waa faa'iida intaan ku qaadanayo stop lossna waa khasaaraha intaan kaga baxayo intaan ma la fahmi intaan ma la nood garaysta buy waa suuq kor aadaya oo lacag baan soo galan sellna anaa iska imina waa suuq hoos aadaya t b waa faa'iida intaan ii qaad stop lossna khasaaraha intaan iga xel khasaaraha intaan ka badan ma aqbali karayo one one isoo qorda intaa isla fahnay basica isla fahnay okay dhowr qodob haddaba ii xifdi t b stoblos garanay erga intry intry isagana meel igu qor intry waxa weeye waa markaas suuqa aan galay halka aan ka galay lacagta sarifka meel buu maraya soo ma marka minutka waxa waa online waa isu bedelaya soo ma marka aan galay halka aan ka galay ayaa waxaa leedahay maxay intry ama markii qaar marka sinar lagu soo qor lago intriga ka gal baa laga oranaya intriga halkaa markuu marayo suuqa ka gal okay practicalka intaan ku garin conceptiga la fahmay okay marka aan haddaba buy ka hadlayo signal buy ah laysoo diray signal buy ah ayaa laysoo diray intrigii waan galay intrigi numberka aan galay waan kutusayaa meesha laga eego intrigu numberka weysiinaya wuxuu leeyahay suuqa halkaasaad ka gashay haddaba maxaan ku yihi haddaan t b raadinayo intriga aad ka gashay ku dar toban bib halkaa ma la fahma haddaa intriga suuqa aad ka gashay suuqa horta markiiba horad gelisaa buy markii lugaa horad geli markaa gashay suuqiio soconaya signalkaa soconaya intriga halkaa ka gashay waan kutusayaaye
toban dib kaliya ku dar buug iyo qalin qaado toban dib kaliya ku dar inta ma fahanta maxaan ku jiray suuqa halka aad ka gashay toban dib kaliya ku dar nambarka uu ku siinayo aad ka gashay toban ku dar iyo hadba aad u laatan dib hadaan tiraa ku dartid hadaa soo dambi ana doox iskale laakiin for example toban dib kaliya dib tukaanka oo salaaf maxnaa toban dib ku dar nambarka ku soo baxa tusaale hadaan ku siiyo hadaan hada qoro 20 oo qoro toban ku dar maxay noqonaysaa bali soo qor leila masha Allah muqdisho aad baan ku salaabiyaa soo sodon ma nee intaas qaldamaysaa okay sodonka ku soo baxay ba marka tv gi noqonaya for example abdul ganache aad baan ku salaamayaa allah subhanahu qasim masha Allah jabuuti saadam kismaayo mariya abd qadir gal kacayo good wasilif ana sumayta soo fuuta suma okay stop loss ka ayna sagana marka buy signal buy la soo diro stop loss ma noqonaya waxaan rabaa inaan isla xisaabino ogaada khalkhal ma rabo hadaba buuga qali ku qoro intriga halka aad ka gashay stop loss ka kachar 20 bib maxaa 20 bib uga jeeda dadku way ku kala duwan yihiin stop loss ka oo fiirsalka walu kala duwan yahay wa meesha aan ilaabo iska isticmaal tabab bib oo faa'iido ayaan raadinaya dadka qaar waxay sameeyaan one of one ratio wax leedo wuxuu koraya toban bib baan raadinayaa faa'iido khasaarana waxaan ogaahay maxay toban bib tusaale ahaan 100 dollar baa ka hunkay ku jira lot size ka waxaan ogaahay 0.01 marba aan waqtiga ka labiyo imisa dollar baan faa'iido yahay hadaan toban bib faa'iido ka dhigto yaa ii sheegaya imisa dollar baan faa'iido yahay haye ma haye jawaabti ilaahda jawaab sax maayo masha Allah maxamed axmed baa sax soo qoray maxamed abd al-xafid noo soo qoray baan shakar ka qabaa qasim noo soo qoray toban bib baan raadinay 0.0 ma galay hal dollar baan faa'iido noo soo toban qors marka dadka qaar waxay ilaahaan stop loss ka waxaan ka dhigayaa maxay toban bib isna hadii ka saaray inaad waxaan qasaaraya wixii faa'iido wax u dhigmo hal dollar baan qasaaraya taas waxa loo yaqaan 1 of 1 ratio wargaas maxadii dadka qaar waxa koronayaan hal dollar faa'iido markaan raadinayo waxaan qasaara ku talagalaya maxay 0.5 inaan qasaaro walu kala duwaya dadka qaar anoo kale intaba wax iska isticmaalaan ka model ka isticmaalayo ee aan computerizer oo kale signal kana warka inuu faa'iido leeyahay waxaan ka dhigtaa aniga maxaa jawaabaan toban bib oo faa'iido aan raadiya 20 bib oo stop loss aan ku talagalaa marka halkaas maxaa dareemaysa yaa aanu waxaan ku talagalayaa maxay suuqa haduu ila ciyaaro halkeen niraano uu galo suuqa rank market ama horeeyo dabadiid uu noqdo waxa laga yaabaa inta wareegaysanayo inuu ii noqdo laakiin hadaan toban bib ka dhigto waxaan marar badan arkay suuqa markaa inta uu soo noqdo inuu toban bib ka taabanayo stop loss ka qaadayo dabadna uu aadayo xagee xaqii faa'iidada halka tricks kaas ma fahanta halka ma fahanta dadka qaar waxay sameeyaan stop loss ka waxay ka dhigayaan maxay sodon bib ka dhigayaan iyaga toban bib faa'iido raadinaya waa scalp risk sodon bib ka dhigayaa yaani waxay ku xiran tahay adiga account-kaaga maxaa ka go'aya maxaa khasaare xamili kartaa meesha loo soo galo halkaas salaahan hadii suuqa ay khasaare u aado intee leeg baad ka san kartaa salaahan hadaa 100 dollar ugu jirtay aan iraado 20 dollar waxaan leeyahay 2 dollar oo khasaare aan xamili karaya account-kaaga 2 dollar khasaare waan ogalahay 2 dollar qarqo 3 dollar oo khasaare aan sodon bib booray waa ogalahay qaar hore 4 dollar oo khasaare waan ogalahay halka ma fahmo wuxuu ka cararaya suuqi oo sida u dhigtay oo sax u ah inuu checking yar sameeyo nafsi sameeyo dadna stop loss ka taabto suuq ka khasaaro talaga cararaya waa taas laakiin aadigu go'aanka adaa iskale warka ismaadiya dalooriyanka oo kale macallimiin dalooriyanka sharaxay waxa koranayaan signal kaga hadal qaadanaysid stop loss kaga toban bib iyo spirit ku daso adoo ila shan toban bib ka koranayaan stop loss ka dhigo choice kala iskale anu la tabi dabu sharaxay laakiin adoo waxad ka dhiganaysid ala garanaya doctor kaatiin ayadoo way ka gaabsato waxa koray samay toban bib oo tibi qaado stop loss weyn ku shirimayso wa darafkan soma
يعني واحد كلها هاي حديد أنت يوم بقول بيب بيشتغل لك دنيس مرسا وقف اسمع ذي وحضرك اسمع معلم كل أبقى كل اسمه لك شلة وانا هيا أما كي يضرب بان هيا ولي معني ما ينس بيقول هذا كمان بيحوم هيا يقف اللي مركب أنا هو يقص على اشتغل اسمه يتابته طول سجى تابته أو وان قص على وان وان يسوق رداي فهتي أوكي سيد الله حسابني هذا بقى سيدي هذا الله حسابني طن بيبو تي بي هل كان قد كان يرغب حق قري واي مستند تشد يا وتشد واي مستند تشد واي مستند تشد لحد جد أوكي وانك وانك تغير نوتك أي مساحة دم بيا نوتك شوكس أي مساحة دم بيا شن دجد thank you هذا ولا عجاه هلا صرفوا أوردر أنا مو حنقول كده عصرنا أوردر مركز اللي جرب ولا بدل العقود أنا هوسك قري أما لو بدل شيء جد بواي العقد شبان اللي جلي جاي يدور ليه مركز لماذا العقد ليه ما أنت كله نوت كسومة جديد اللي قلت كبيب كرمان أنا هلاوح لقدر يجي بيبكو حنقنا يا دوت كأفراد هذا دانا دير هلك النمبر كوب دلو for example أنا رادو 4 5 6 7 8 النمبر كذا صغار دوت كأفراد كيبان نقنا يا بليش شغل مركان نوت كتري دوت كأفراد كيبان نقنا يا سي فضوط قدك تضبنا صمع قدك كتن بيه شناد انت كان الله محساو على بيبت بالا بيبت بيبكي ماها عشان هذا بيزي كنا وقوش الرحل قدك أفراد ايه وحا لو يغانا محاي بيب مركا العقدة مركا أساو قشيد وده يقصى قدك انت بيشيدة كتن بيه كأودا ما يترسل ميزي قدك أفراد ايه وحا نغانا يا بيبكي نغانا يا ورقة اسم عادية هذا بقود كأفراد أي الله معامل إيسا هذا ام تي بي رادين يا طوان بي رادين ايو أول عقدو باي ايتاي قود كأفراد بان طوان كود ريا اوكي انت ايا طوان كود ريا جوابت ايسين كرا وهذا اوران كرا يا تي بي جاي وحاسو نغون ايا عبد العرب او جوجا بلعب ما شاء الله ثانك يو بلعب ارض كسر وحن كحسن يا زوم منو صوغ انه مغيسه كسو قرتو مغيسه يا مغالده جوجا انه سو رعصده ليفلك وحبرشه ومرين انه كسو قرتو انا جعله حدو ليدر يا هنا درجته غاره انه كسو قرتو وحي فودانسا ان وخي سو مغاله جوجا ولا سو باقه ولا سو وعو اسبرتان عبد العرب هلا يا هبليو وحو سو قري عبد العرب وحو يري وا 1.45 7 7 8 سفي عبو فهم أرض جاسم بس صحيح وحنا ركوه وحسي صحيح وصغري مركلا قرية وبدلا يلا مرة لا بل سكوت المركلا نتفانتي هل جاسم بدلا وفرصة وحنا ري 1.852341 وحنا ربع ثمان بيبين لقدره يا اسين يا ثمان مركل قدر نمبر كورن بلغنا سوغوري لبعض دبا هي سوغوري نمبر كورن سوغور ثمان بيب قدر كليا عبد العربسي وعم بيقول اسامي كاس بلعب بتشوفه وحنا نقول لها هل مقدس شتا وضع بلعب لقطعه وان دوت سديتن يا شن لبعض صدق بقول افرتني كو يعني سيمبل دوت كان افراد بابي بسوما سيدي سوغور نمبر تو غا اون قدر اتس ايزي لمبر توغا اون ورك وان كودر ورم اللي فاهم انت الموبايل كله قاعد نهارت حسابك بس لا فاهم انا لا فاهم
weli nambarka jawaabtiisa qoraya aad buu koobayaa zoomkan waa buuxaa ka gudbi maayo ilaa baasha aynu barnaamijku xisaabino buug iyo qeylin qof walba qaado ha degdegi abdiweli ganaje waxaad isoo qaday 1.85 waa kaa qaldan tahay faisal bana 1.85341 faisal bana waa ku saxanta maxamed jaame axmed burco waa ku saxanta adigana ibraahim xasan beledweyne waa ku saxanta maxaan idhahay marka la ku celiyo eeg simbali dotka dotka joogsiga ama biirarka dadu noqoso godka katri godka afraad baa biba baan idhi sideed waa kow labo saddex afar afraad baa biba anuu maxaan kor toban bil ku darsoma halka u dambaysa marka waxay tahay 4-2 waa 24 halkaas maxay 24 soma xisaabti sideedi kale usoo guuri 34 uniga dhig wararka ma la fahmi ما بدل حسابك مرك لما يريد اياه انا بدله اوفرسو تضوا اخر شان صدلح هل اما لما انت عم يراهو هي بل ايه بدل انت بيبك تي بي روح نغنى اي شيء سوق هكا ساكي قلي تي بي روح نغنى اي شيء soo wada qorasan hal mar u soo xoo cidda saxdeen aan u arko qof walba soo qor chas xitaa buug iyo qalin baarid maskaxda ka shaqaysiin tuuji maskaxda macallimiintu gacantaa soo taagtaan si kor baananka loo geeyo علمين تعمل لنا نقول لك جيرمان كوتشر قاعد تسوي تكتر ان شاء الله كر لو واضح والله يصور قري هذا ما شاء الله جواب رب البلسي وحاس حي قفك هلكا او هلك درا بس قفك سو قري 1.74662 يا صحي وحنا رجع حفص محمد وي صحدي محمد شام احمد واصحي ابو عباس واصحي ليلى ويسحضي ما شاء الله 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 نمبر هذا بدل ما صحي اوكي هذا وقت انا وقف هاي السنه هذا التي بي بس اي برات يا العد بايا انسلت شاب عد بايا انسلت شاب او تي بي جا موبايل كي غشل غرني الى صعود اسوت تاكتان عمل يدرا كل شيء نقول لك جيرمانكا ان شاء الله واجاي ان شاء الله يفرح يا كوتشر ما شاء الله سوق هذا معلمي تنا سوق هذا ما شاء الله ليدرا عاد فر بدن 12 ليدرا كوتشر ساكي سوق جرا احمد عبد الله سعاد شوق افراح اول سويدن مع الاذن لا سعانوت ابو وداع حرقيسا احلام برعو قام اوفر يو كي وحاس هو اسماعيل عبد الله سعانوت محمد انا لا سعانوت يا فيصل هذا سوق جري ان شاء الله ولا سعانوت ما شاء الله واجاي اوكي واه هيك العقب مسكت شاينا وحلينا جي بي بي يو اس دي بالي نو شيغي الى صعود بي يو اس دي ايا هلكا كدورنيا وتاس ماركا كو دفتو بحي سو بحياركا معاك دفتا ني اوردر سوما ها وحا كو دفنا دكتور كاتب اسوغا شاي وحيت الجي بي بي يو اس دي فور اكزامبل وايت نيو اوردر اورتا اكونت اسكو مي ماركه لا انو ريال كي اادايي كلا ولا دامدي وي اوكي تشيب بي اس دي وي سو درتي نيو اوردر بان لا يحي باي لا سو درتي خرام باي كي غدفني اورتا لوت سايز كن وانيغيا وحان كغليو 0.05 او كلا
say ka soo qaad haday igu jirto $1,000 oo kale waxaan la yahay xugliya 0.10 oo kale hadda lotus ka horow soo dhigay bay baas ka taabanaya waa demo ay la socota lacagtii ma galay mise ma gelin موجه ده لعكتي مفايدة بالله يسمى بس خسارة هي خسارة بس هو فايدة خسارة وده جود ها هكذا بقى خسارة هاردي قاربا بركة مين سارة كان كعر راكو بارك عرا هكذا بقى انجلس وكان دايما كانوا يوم تشابين ابنه لكن سنة اللي كانت جلسة هان نغضم هاي سنة الله هو وران تاو شرحناي أقول لك لقصة قادمة عدا كورسون تايب وايه جيب بي يو اس دي قالت رواق لا العقد جيب بي يو اس دي كوم وقنا ساي اهم من الريحه يا مركا الريحه فري وانو ابترين يا فرصه العقد جيب بي هوست ده نمبر كو قرن بي يا اي شيء يا يا سو قر يا نمبر كو سي العقد جيب بي هوست ده وا 1.31387 So lo ba jeedo Lambarka lacagta ku beegan soo killer maaha Thank you Lambarkaasi marka lacagta saa hoos yaala waa interigi aan sheegay interigi weeyaa waa lacagta halkii aan ka galay lacagta marka la galo interigeeda halkaas laga ayaa ku qoraya Okay, falada ee ku sii beegan lacag lambar kale ayaa ku qoran 1.3306 hadii loo jeedo 33 soo lacagtaas maxay tahay ay sheegaya lacagtaas maxay tahay ay sheegaya thank you qasim ayaa oo qof ku furay atoo on for sugnaas وعيد الجيس ولا مر من هنا صم فرس وبنار بل ما قاعد بدشة وهاك سفي عمل لو وش هذا بلي لعكتها سواء محي بس طب لوس كذا لعكتها 1.31371 هذا مغرس بس طب لوس معها والسوق هلك ومريو برايس كالسوق ومريو ويان صرف ومريو هذا برضو هدي لو هذا العقود اللي يكلف فهمي وما نسوقه على لو هذا القيمة اللي يفهمي لو هذا برايس waxaan rabaa hadba inaan ogaado ruulki bayga waxaan idin interiga halka aad ka gashay baa waxaan ku darayaa 10 bib waxaan rabaa arday ii soo qora price ka halka lacagta aan ka galay ee 1.31387 ka ah 10 bib qof ku daro ii soo wada qoraan rabaa oo yiraa TB igu intaas uu noqonaya arday inta ii soo qoraan rabaa oo yiraa TB igu intaas ayuu noqonaya waan rabaa inaan helo Osman waa ii soo qoray 1.31487 Abdi Arab Balad Usman Arday badan iyo gamiyal badan ayaan u jeedaa ay soo qoray Sheikh Ahmed Abu Wadah waxa ay muuqanaya Ma sha Allah dhamaantii ama 99% waa saxdeen si fiican bay soo qoray TB wuxuu noqonayaa maxay 1.31 haye 3 gaas waxa uu noqonayaa 487 يوابا انت عصبا طبان بيبا و تي بي هداد مغشيد واتا عصب تي بي غا سميسو هدي لغا طبان بيب وكاس انت هدي لغا فهمي اوه نيسو غرا كالير فسربان وعدا بي ارده كسا ما سميسن كريا تي بي هدبا اوكي هدبا مركات سميسن تي دوغي غيلي بالكو غرد سماء وحاتري 1.31387 وانت رجعي هل كاسان تبغى كده رسانة يا هل هو حساب بحياة 1.31 قلت كتري هل يقول 4 8 كسيس دو سودة شيء 7 كان سودة شيء 1.31487 بس تي بي وايت اسوي هل كي هذا تي بي يكون قريا يا نواد كرنا سان انجليو عثمان بروحي صغر معنا سؤال عثمان سؤال شو يصير وعيد عثمان هدي وانت رجساس يا هاي كور سيده
mar walba adiga adiga mar walba maxaa qusaya haduu yahay interview yiri haa shug aan ka shaqeyna xabada searching ama assignment ga asbaano diray horta waxaad ogaataan qol group ayaan ii sameynay oo facebook group ah oo ardada ugu talagalay su-aalaha inay soo dhigaan iyaguna isaga jawaabaan macalimiintuna ku caawin doonaan waa itusayaa waa group facebooka weeyaan oo aad ku sheekaysan doontaan assignmentiga lagii diriyo halkaas aad kala socon doontaan inshaallah cusmaan wuxuu soo qoray shaqada cusmaan soo qoray ma rabaa in laga shaqeeyo cusmaan wuxuu soo qoray haddii macalin un bahal kusilan yahay ka warrabuyo waxaan rabaa in laga shaqeeyo meesha master degreeya ku jira yaa laydi dhuma wuxuu yihi interviga 1.31934 hadduu interview yahay toomi baan ku darayo xaaladdu maxay noqonaysaa jawaabtu waxaan u deynayaa ardada ku jira iyo qolka for example meesha 9 baa soo galay buyuri 9 jawaabtay siiya hadaba jawaabtay siiya waa 1.31934 mar buu yimaadaa waa run maxaa la samaynayaa jawaabtay siiya mise ku dartii wala ilaa dadku waa khuburo yaa meesha khuburaas kusoo gashay ilaa phd a ku jira yaa lagu dhuban hadabo waa la soo qoray waxaa lagi soo qoray 1 haye 3 haye 2 haye 34 maasha allah blue wat qof ay ugu qoran tahay iyo qasim oo jooga jabuuti yacni waa ku darasi weeye maxaad samayn waa la soo qoray cabdiweliga najaa soo qoray maasha allah meesha khubura ku jirta najiib midaa soo turay intaa haddaan isla fahnay waa maan isoo qora haa 10 ku dar adigu 9 marka 10 lagu daro muxuu noqonayaa dee 9 ku dar 10 eer buu noqonayaa godkii halkaana 2 ku noqonayaa soo ma waayay haddaba markaan signalka tv ga gashanayna kii hore waayay see loo gelinayaa lacagta gbp usd ayaan yar qabanayaa sanduuq waa isoo baxay sanduuq ay macnee sanduuq ay macnee xagee ku dhufanayaa close order new order modify order iyo chart bayafa close order waxaa weeye agar signalka halkaa igaga xig arday baa hadda ka hor dheema galay dheema account marar badan oo ka shakeeyey arday barnaamij ku cusub iyago dheema account buu galay signalku guri yahay signalkii xagga maynis ku jeestay soo lood culusna wuu ku galaa hadhow tu content maynis markuu meel hambareeyey baa nafti qabata war lacagta saa u xidhaa ti ilaahay baa isugu timid war lacagtii waa la guranayaa waa ta waa socota maynaskii saa u xidhaa $10 $5 $6 $7 gabadhii barnaamijka soo gelisay buu wacay saa waa ka qaban weyday cali kaloo ka sarreeyey buu wacay saa waa ka qaban waaye saa lacagtii buu sheegay mise 6-7-8-9 maynasku waa badaa waa sii socotaa talaa ku caddaatay ninkaa waxaa laalay kalooskaayatana ma garanayn waxaa laalay wuxuu sameeyey garan waaye war waxaan saa u xidhaa maxamed daweynaana shalay u dhacdayba ninkaasi maskaxda tuujiyey wuxuu siray mobeylka haddaad damisid waxay xidhnaysaa lacagti mobeylkiibuu damiyey wallahi lacadin ninkaanu waan la kulmay life baan ula shekeystay mar magaysan xuso life baan ula shekeystay markii laga shekeeyay isaga uu yar life ula shekeystay life baan ula kulmay mobeylka wuxuu yiri baa talaa igu caddaatay waxaan siray mobeylka haddaad damisid lacagtu way xidhmaysaa mobeylkiibuu damiyey markuu damiyey buu soo daara markuu soo daaray buu eegay mise boqol bay sii wartaa maynaski iska daa inay xidhantee baasha way socotaaba yaa islaama naftii baa isugu timi talaa ku caddaatay suuquna maalinkaaso wuxuu yidhi isniin bay ahayd waxaana isiri buu yidhi ilaahu maanta hadda jimco ahaan lahayd suuqaaba xidhmi lahaayo wayba kugu xidhmi lahayd baasha laakiin waa isniino 4 maalmood oo kale mise 5 maalmood suuqa sii furnaanaya taa tii allah ku timi maskaxdii waa dhalaalay wuxuu yidhi waxaa igu soo dhacday bahal kala furo baytariga ka sargibisa wacbar ilowsi mobeylka wata waa mobeladan dambo baytariga waa ka bixmaayo bal maxaad sameyn adu talakeed isagoo nafti hayso go-aanka u dhimaya keliya mobeylka jajabiyo mooye go-aan kale u haray usan jirin ila go-aan kale u qaataa ma jiro lacagtiina waa socotaa hadda waa dheemo muu fahansanayn waxay dheema tahaysan hadii qasaarto cid weydiinay
وعيد الله يسمى موبايل كينو تشبيه ما يقرشك الأوبشن كان لك اسمه هيسمى بقى إلهي أمرك قبل إني أمسويل كي معلك كسر هي بصوع عيون بقى سأل ورمها الفور عين هاي زي بقى سوي ورمها سايس وحي ويعرسها بقول توم بعرسها يقف طلعت كهذا يقفه ولا عرض حاجات كل ما حاجات شفتها بقى سأل وكيل كي ورني يا قبل قرر ما يقف هذه يعني كنت ما قبل يقول كذا وعولي صدق وقف ما أروح كل ما صدق حال أنت قاسي الله ماذا لين الباب الله يفهم شو قصدي إني زوم كتير أمر رجينيا بقى سأل ورستيشيو وهم وادامو كم كبا قصار هذا الجوب ألك أنا كتير الجوب بالك فورس قصوين بدل بالغايا نك قصك كلا يا اسمع لقيش كي وسق ويش كي وقولي رجعنا عدنا لقيني نين صاحب كي أرضي كم يدري مك أنا دائما الله يا بنادوي وسلام على مها وهم يبغوا صبايا بيو بان أولي بأك فدي وسق فدي بيو جلس كده رجعنا عدنا كنا صاحب صاحب جلس وسق فدي بيو ريال بوكو تشر شنب قال دروكو تشر وريال لكم بيو نك ما ينسى بوكو سعودي بيو نوتش بقول مثلا لا بقول ما ينسى بوكو بيو وعم قوي وريها مركز سير الله حروان قال نبيه ده مركز والله بركلوستي واقع نبيه وهاي ورلا عك تحب أنت هكذا من قصار حب مركز يقول ما ينن هذا سيجنال كوا الله يصدره يا ولا بحرنا خطر بحر ولا سيجنال يصدره العبط ده حتى عدل ونتيجة سوء علمي وحني أوح صون غير كنا سوى كل شيء موت ماشي حارق ويسون غير مركز يقول ورعني ولا بحرنا يصون فورس من الأيو العبط هذي لغة صار مصون غتين مية ولا عك تحرق مركز يقول ماي حل يبحث عن توه لسوع اللي جاي أظن بعد كده حل كتير ولا كتير أو كتير يا أبوي سنين كذا يجي شكلني قصة يجي شكلني لو يوم ما كان عارف إني كيلو كوات كيستي دور بقول ما هي سنة وكتيره بعد ما هي عيوس المدرب كرسي بقى كي قاتمير ميل كلام فريستا قلاص حاجة تبقى تمير سنين قلاص هو سبريك قفصان ورني كذا يلف الدنيا ورمي شفارة كيس السوية كرقة يطبر كصوم مري لقى ماشة كيكم وفي يوم عربي وحنس برامو قصاي لا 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 نيجا سالف دي ورجع شيء حيصير طعم كل نظير كلاس تاس هاي لك شيء كلاس محوية سن الكيجحر ويان كلاس بنكون فينا يا ده بدنا حق قصو في قط سيا كلاس with loss هل كلاس شيء أو آه قصارة عشان تاع دولار مقبل إسم هذا كلاس تابته عشان تاع دولار أم قصارة يا ورجع سمع ليه هذا كلاس تام ما وكان غني أمك أنكو صن غد العكتي وأنا أقول لك يا وأنا أقول لك يا سانتي في الصورة السجلية قلت لك modify كان كروفانا modify modify order كان كروفانا modify order كان كروفانا simply قلت لك تي في كما هي صح يقلت لك الصورة السجلية قلت لك تي في الصورة السجلية good مع الحوش بايسيقل كتيرا او حيصد هذا الدنبات ده مع قيلة دونا ايو قيبتي انترميديت ان شاء الله اوكي تي بي استابلو صبوه ليش يدو هذا بقى كوانا هاس واقود كي استابلو اسكسوما او فيرسو واقود كي استابلو اسكا لنك بيدح ده اوكي تي بي جو اكي وكان هان كلي نمبر كي ايسو غور تي بي جو ايسو هان كدغ ني تي بي 1 انا تي بي جينا غورنا ايسو غور حتى الى سوت حسابا ايسو غور تي بي جا تي بي جا ايسو غور نمبر كي تي بي جو هو ها مخاي My TB label is one dot 31487. Number case number one. Why entry in the last angle can look like? Haga sarakay. Modify order by 0.1 mango TB USD at number case number one. Number case number two. Hal case ukam mogan ya number ki entry. Entry egg. marka ana buug iyo qalin ku xisaan wada kala fuud baan ku tusayaa oo aan aala baan iska isticmaalo halkaas ayaan tagaya for example halkaas aan tagaya waxaan ku qoraya intrigeyga waxaan leeyahay 1 dot haye 3 1 ilo karbiga magan yahay soomaa 3 8 7 lambarka intrigeyga ma qorto والله نيسو غداو جديد انت ريجي لامبر كي ما قرتي سوق عنك قلي
maxaan ku jiraa 10 bib ku dar 10ka godkee ku dareeyta in la godka airka bibki ya soma labada lambar oo dambe waa maxay wasadun isdeed godkee bedelaya hadaba ya isha ya godkan bedelaya si fudud telefoon ma sayso qaraayo waa ayo waa thank you godka triga ayaa bedelaya maxaan ka dhigaya 4 waan tagaa triga bedelaya 4 baan laybis war inta ma fahanta wax kale ma sameey it's easy soma sahal mata ay bisamaha inta ma fahanta modify baan horay bis tibigi siyaasaha ku gashtay hadaan da tibigi usd lacagta waa muuqataa hal mar dagsiyo mowjada tibiga in number ku jira hadarto indhaha ma qabanaya tibiga in number kan galiyay wana ku goobay lacagta waa maxay markaa waa lacag buy ah intriguna saasan u galiyay waqtigii waa dhacay 10kii hal daqiiqad aftay waxaan ku rajaynayaa caaqilka si uu markaa xisada kale ee xoosh u soo dhaweeyo stop loss key bay ku dhiman iyo waliba sell key bari insha Allah sayalka subaxnimo hore ka soo galada laydmo ducada aynu subaxna insha Allah aad doomaa santii dhamaantiin 10 kan aan jiraa hadda dubay iyo hilaysan youtube ka dhigaya saasa ino bal insha Allah back to you caaqil